halkani aan ku suganahay waa hotel masoore magaalada hargeysa waxaa si habsami ah uga socota diyaar garowga xaflada qalinjibinta dufcadii 22aad ee ka bixi doonta dugsiyada aflax dhammaan ardayda qalinjibin doonta maalinka beriya ayaa waxay gaadhayaan 384 arday xafladdan ayaa waxaa si toos ah ugala socon doonta sab tv maalinka beriya hadduu alla yidhaaho